بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. واندي سلامي شعبك الصوماليات سود وذا ملول بوات شوكتانيا قرول بيدي تاي سوال بوات نوم غلي سامبا هلكني وراديو كل مس وحين دوري نانا نور قضب دول استاقنو هدي الله ودلا إدمو قوليه أي قارين عيدا مدى إسا سيقا تومو وانو هم بليانا يو بغول كيو بغول إيا حسن إيا كوح ديسا ودونا إيا إني بطلان وير كسو قادان سيدي يهوري وحسن باو بلنقاضي إن بطلان أي بربوريسو هادنا او كجرو بطلان قاب كي كو بربوري لهايد إيا داتك دقن قبل كمدو قلو إسكوهر كينو nin la yahdo xeer wuxuu ahaaba liri waa hanti dhowre laakiin u maleen ma yiru hanti dhowre yahay kaas haduu hanti dhowre yahay waxaan ka dooneynaa wixii xamar ka dhacay ee gobolada koonfurta Soomaaliya ka dhacay 5 bilyan oo dollar ba Soomaaliya lagu leeyahay 5 bilyan oo dollar ee Soomaaliya lagu leeyahay mashruucyada ugu badan waxa la galiyay xamar iyo koonfurta Soomaaliya ya qaatay mashruucdaas waxaan halkan ku hayaa 14 warshadood iyo xirooyin ciidan oo isugu jira oo intuba ay boobeen isla beesha hawiya boobtay waa 14 option ama xirooyin ama warshado isugu jiray oo aan doonayo dadka Soomaaliyeen la wadaago cidan hawiya ahayn ma boobin waliba habar gidir iyo abgal baa boobay hantidaas marka xiraalihii waxaad moodaa waa hawiya xiraalihii waa habar gidir hadii uu doonayo dakada garacad inuu wax ku yeesho waa inuu hooyadii keenaa dakada garacad si hooyadiis asaguna aan u la wadaagno een aad iyo aad baan idin salaamayaa soo dhawaada dhamaan asxaabteeda qaaliga barnaamijka mooshar garay si gudbiya garcia asxaabtiina kale si dadku barnaamijka u gaaro aad iyo aad baan dhamaan idin salaamayaa runtii waxaan dhageystay een xeeraliyaha guud ee Soomaaliya ama xeeraliyaha xamar sida u taqaanaan xeeraliyaha xamar oo wuxuu leeyahay laba xero oo ku taalay gobolka mudug gaal ahaan magaalada Gaalkacyo ayaa loo iibiyay dakada garacad een xiraalihu maba uusan eeginba warshadii baastada iyo warshadii barfuunka iyo docdaasba ma eeginba ee adilay ku rooyahay ee warshadii korontada eenay ee xamar ku taalay iyo magaranaysa docdaasba ma uusan eegin xiraalihu uu iska soo booday kaliya wuxuu yiri ee Puntland waxay dakad ku dhisatay laba xero ku taala Gaalkacyo maxuma hadiiba xero dakad lagu dhisaayo hawiya maxay ugu dhisan waayeen hantidii dalka taalay ama xamar wixii yaala ayaga boobay maxay xerooyin ugu dhisan waayeen ama dakad ugu dhisan waayeen dakada hobyo maxay ugu dhisan waayeen hawiya dakada hobyo maxaa loogu dhisi waayay hantidii shacabka Soomaaliyeed laga boobay waatan waxaan halkan ku hayaa liis dheer baan halkan ku hayaa oo isla beesha hawiya ay boobtay 1991 ilaa up to now bay boobeen warshadii caanaha ma haysan yaa boobay wakaaladii hargaha iyo saamaha yaa boobay carwo taleex yaa boobay shir kale official haddu dabka saaran yahay hadda waa xeeradii ciidanka militarygu ay lahaayeen oo waliba saraakiishu ay deganeed haddu dabka saaran yahay xeebta liida ee xamar ku taala yaa boobay hawiya boobay mid kala boobtay dakad hawiya ma lagu dhisay dakad hawiya ay leeyihiin ma la dhisay lama dhisin hadda ogow waxa kale oo la boobay warshadii baastada waxaas ugu badan waxaa boobay xasan waa tarihiisi hore xasan iyo naagihiisi baa boobay weliba habar gidir iyo abgaal baa u badan oo maantay maxkamad lagu soo saari karaa reer Puntland haddayba dakad geliyeen lacag 20 milyan ah oo xerooyin ay ka bixiyeen weli waxaan aaminsanahay reer Puntland inay muwaadiniin yihiin laakiin xerooyinkii ama warshadihii dalka u lahaa ee beesha hawiya ay bililqaysteen isbitaalkii Lanseretti ee ku yaalay degmada Kaaraan ee dadka waalan iyo dadka miirka qaba lagu daweyn jiray isla hawiya boobay oo hotel baa uga dhisan magaraysa een xeebtii liido ee lagu damaashaadi jiray ee loo iman jiray daansiga waxa dhistay oo boobay waa isla hawiye ee hadii la ku rooyahay een injidi gurigi injida ee baqaarka u ahayd ee deeqaha caalamka ay nasiiyaan Soomaaliya la siiyay lagu ururin jiray yaa qaatay abgaal baa qaatay waliba waxa liyada ninka qaatay Abukar Cadaani baa liyada waa abgaal madaxweynuhu isu soo sharaxay waa ninka xerada injida qaatay isbitaalkii Lanseretti la oran jiray waxa kale oo la qaatay airport-ka wadadii Jayga ahayd ee airport-ka ahayd baa la qaatay dhammaan waxa soo dhan hawiya boobay dad Soomaaliyeed ma boobin
هوية بوبي مركا ويلك هوية مانتله قرعت بان وحكو ليهي وحان ليهي هوية دا مركات قرعت كنتو باد وحكوية لنيسا هوية دا مركات قرعت كنتو مركات وحكوية لنيسا وهذا الكي برفسور كويري هايت هدي حامر نكو يراد وكولا ليهي هوية دا بان كولا ليهي دي مركا انتا سو ورشادوت يا انتا سو هدي لا يكورو يهي ولحذن ايه سدح ورشادوت با دولديه الى اذن عدك سو بلو الى ايه ما انتا انجوغنكو امو صوماليا وحي لهيد لحذن ايه سدح ورشادوت بيليد لحذن كا ايه سدح دا ورشادوت صوماليا اي لهيد بقول كيما سغاشا وحيكويا اللي مكونفورتا صوماليا بنتو لان كوما ايسان اولين صومالي لان هل ورشاد باكا تالي ورشاد دا سيبرك سومالا ورشاد سيبركا كوتالي يا ورشاد سيجاركا يا ترخا ايضاً وي كوتالي لماذا ورشاد سومالا كويالي بنتلان واح ورشاد كومولي بنتلان هادا هادي الحساب تما داتكا رير بنتلان كونول هادي الحسابيو وحالويا لنا يا هرويك ايضاً كا دكادا بوصاصو يا شركة دي انايو يا لامي غادر اسكوحينا قالكا يا الا يا بوصاصو ودولد ايطاليانيا ايديستي فوندا ايوتا ايطاليانو ahayd yaa lagu yeelanayaa reer Puntland laakiin 5 bilyan ee lagu leeyahay 900 waxa lagu leeyahay weeye waa 5 bilyan gobolka Shabeelaha hoose iyo Shabeelaha dhexe iyo gobolka Banaadir saddexdaas gobol waa goboladii ugu badnaa warshadaha ay ku yaaleen saddexduna hawiya fiiqday oo bilal qaystay oo boobay maanta marka in liraahdo laba xero ku taalay gaalkacyo ayaa dakad lagu dhisay anigu reer Puntland hadaan ahay guul bay ii tahay waayo hantida Soomaaliyeed inaan ilaaliyay oo aan dadka wax ku taray baan u haystaa laakiin intaano warshadood iyo intaano hadii ay ku rooyaan aan idin tirinayo dadka laqay oo waxba aan laga hayn waa tan dhageysta warshadii caanaha Xasan Sheekh naagtiisa hadda guri ka dhisatay waa warshada caanaha ma garanaysaa ورشدة عنها حسن شيخ ناكتي ساقوري كاليساتي ورشدة وكالة دالي هرقها إيا سامها شامو قرحي شامو إيا هرقها سامها كدعي نيكالي هذا مختار روبو وأفيانك وها الشباب ويري أنا يا قرحيني مجرمين بيهاين وقرحي كدعي هرقها إيا سامها ورشدة هرق هاي كباها عيدا كي دارك عيدا كميش اللغو سمين جريبه دولة دي صوماليا سياد بره ورشدي دركا إيه كباح عيدا كاللغو سمين جريهيد وحا هادا هايستا حسن شيخ ولالكي اسمي هادا هوتيل وطاي وهادي دل حسابنا ايو سدح وحاها عروضي تليح وعي كنت هاللي ورش دق مدى هولوذاك بي كنت هاللي هادا نين هابر قدرا اسكالي هوتيل باو قدي سان ماهد سالاد ولالكي سا اسكالي وحان آن شيغا ايو هويها كلا شورن شورتا وحاكو ملاها أبقالي هابر قدر باقاتي وسدح ايو طبان ورشدود iyo heroin ciidan magaraysa abgaal iyo habar gidir ba haysta hada ninkan maanta hadlaayo waa habar gidir hooyadii dhaw samare bay joogtaa magaraysa haduu doonayo inuu dakado garacad wax ku yeesho hooyadii garacad ha keeno ina guutaalaliya ina guutaalay haduu ina guutaalay maqlaayo gaarsiya u shar gareya ina guutaal haduu i maqlaayo hooyadii garacad ha keeno haduu rabo inuu dakado garacad wax ku yeesho انت اصلا لي انو قوتالي عروضي تليح والا قطي شير كالو افشالي هادا وحال لغا قدا يا اسماعيل عمر قيل لي قبر ديسا هادا لغا ايبنا يا او صادق جون قبر دماشي ديسا با لغا ايبنا يا هل كاسا اسماعيل عمر قيل لي قبر ديسا ديسا نيسا وشير كالو افشالي هادو دبك ساريا وحردي سراكيشا عيدن كو ايدقنايين جانا نضا gaashaan la sare dable ma deganaan jirin nin saddex degninaan wadan iyo inta ka koraysa deganaan jirtay waxay aan jirtay xirad ciidanka ay degan yihiin saraakiishu ay degan tahay shir kale official ah oran jiray hadda waxa gadanaya Ismaaciil Umar Geelle gabadhiisa oo nin Gambiana uu qabo oo tijaar ah ayaa iibsanaysa dabkii hadda saarantahay isbuucyada soo socda waan maqli doonaa shir kale official ah oo dhisma ka socda ama waa la soo duubi doonaa waxa jooga wiilashii xamarka ah TikTok ay soo dhigi doonaan ama Facebook ayadoo la dhisaayo waan arki doonaa waxa kale oo la qaatay ayadoo warshadii barafoonka ee Soomaaliya waliba xamar bay ku taalay warshadaas waxay ku taalay jidka sodonka ayay ku taalaa waa la dhistay nin bay gurigiisa tahay magaraysa waxa kale oo la dhistay warshadii baastada waa la dhistay waa warshadii 5 bilyan oo dollar oo lagu leeyahay way magaraysa xeebta Lido waxay ahaan jiray waxa ku ol jiray kabiino
ay gaalada yimaadaan oo dalxiis u yimaadaan gaalada iman jirtay kabiinadaas dawladda lahayd gaalada degi jirtay dharkooda lagu hayn jiray way ku noolaan jireen gaaladu yaani inta ay xeebta joogan lacag laga qaadan jiray dakhli baa ka soo gali jiray dawladda hoose ay qaadan jirtay haddana waxa iska leh abgaal baa iska leh ilaa iyo waxaad ka soo bilowdaa dugsigii sare ee Marinaayo ama dugsigii sare ee badda ee ku yaalay degmada Cabdicasiis ee Kambo ka soo bilow ilaa iyo waxaad ku geysaa kawaanka hilibka oo ugu dambeeya abgaal baa dhistay dadka Soomaaliyeed bayna ka dhaxaysa caasimad bayna u ahayd meel ganacsi bay u ahayd dadka Soomaaliyeed baa lahaa waliba qaranka Soomaaliya lahaa daqligooda lagu dhisay iska wuxuu qabsaa qayb lagu dhisay hadda abgaal baa iska leh 190 iyo habar gidir baa iska leh waxayna yiraahdeen qofka xamarku yiraahdo aniga iska leh hooyada ii keen bay yiraahdeen waad maqlaysay professorkoodi waad dhageysanaysay professor yahay wuxuu lahaa ninki ku yiraahdo xamar baan kula leeyahay hooyada ii keen adiguna caasimad bay ku tahay baa lagu qarcinayaa adiga idaawanaya waxaa lagu sheegayaa inay xamar caasimad ku tahay ninka abgaal iyo ninka habar gidirna wuxuu aaminsan yahay inuu asagu leeyahay that shame on you adaa sheema ah oo ka dagaalami waayey oran waayey malihi anigu caasimadna ima aha that's why ma garanaysaa waxaa kaloo la iibsaday xeradii ruushka oo waxay ka soo horjeeday haddii ilaahay ku roon yahay waa ku salaam aad iyo aad baan ku salaam waxay ka soo horjeeday xerada ciidanka xoogga dalka ka soo horjeeday waxaa liyada xerada ruushka liyada isbitaalkii Lanzaretti ee asagana ku yaalay degmada Cabdicasiis iyo Kaaran dhaxdooda ku yaalay Muuse Suud iyo xoog waa meesha uu ciidankiisa ugu badan ay joogan Marinaayo liyada aagas laakiin waagi hore isbitaalka Lanzaretti la oran jiray isbitaal weyn buu ahaa dadka lagu xanaaneeyo dadka Soomaaliyeed waliba dhibaateysan daruufuhu ay hayaan baa la siixin jiray qaybtood maantana waxaan maraynaa in nin abgaale iyo hotel u tahay oo liyaado war anagu anaga xamar iskale maadaama aan daarood ka ceyrsanay dadka kale Soomaaliyeedu caasimadda ay u tahay lama eeginba waxaa la yiri maadaama daarood aan ka ceyrsanay anaga caasimad nooma ahee anaga iskale wixii aan boobi karna aan boobno bililqadii 1990-kii la bilaabay kuwo badan oo hawiya ah oo ka qaylinaya Xasan iyo naagihiisa waa taa daawateen ma aha anigu waxaan ka hadlayaa wax layfa weeye kuwo badan oo ka qaylinaya oo leh Xasan iyo naagtiisa naboobay oo weliba isla hawiye ah kuwa qaylinaya waa hawiye ma aha dad kale oo Soomaaliyeed ma aha dadka xamar hadda ka qaylinaya ee la waana la boobay 190 waa hawiye waa isla kuwii shalay dulanka ogolaa ee yiri annaga xamar iska leh farmaajo waa daarood daarood baa nagu soo duulay xamar baa la rabaa in laga qaato hawiye ay kocoy waa kuwii shalay Xasan uu lahaa waa isla hawiye kuwa uu haddana guryaha ka kiciyey oo bablika taagan oo qaylinaya ma garanaysaa waxaa kaloo la qaatay isbitaal Lanzaretti waa la dhistay waxaa kaloo la dhistay eraborka jidkii la oran jiray jayga ama siligii Mareykanka meesha uu ku xirnaa degmada Madiina ilaa iyo eraborka dhabarkiisa rag baa dhistay oo weliba documentary baa laga sameeyey halkaas waxaa ka sameeyey wariye Cabdirasaaq Teeri baa ka sameeyey wuxuu ka sameeyey waliba 2009-kii inay ahayd baan jeclahay 2010-kii 2011-kii dhulboobkii ugu baanaa ee xilligii Xasan Sheekh bay ahayd documentary baa laga sameeyey ayadoo waliba si faahfaahsan waxay ku jirtaa waxaad ka heli kadhaa YouTube-ka Cabdirasaaq Teeri baad ka heli kadhaa hantidii qaranka ee la boobay baad ku qoraysaa way kuu soo baxaysaa asagaa ka hadlaya sida loo boobay dadka dhistay nin walba qaybta la siiyey nin walba qaybta ku soo beegantay intaas dhulka boobtay oo qaybsatay waa hawiye hal nin oo kale oo Soomaali ah kuma jiro waa xeradaas la yahdo ama dhulkaas la oran jiray jayga la oran jiray jayga ama siliga Mareykanka la oran jiray dadkii deganaana waxaa looga kiciyey amniga eraborka ayaa la sugayaa waliba wasiirka arrimaha gudaha markaas waxaa ahaa Cabdikariin Guuleed baa ahaa Xasan Sheekhna madaxweynu ahaa haddaa xasuusataan meesha la yihaahdo warshadda biyaha meesha la yihaahdo wakaaladda biyaha iyo macdanta ee Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ku taalay hadda waxaa loo bixiyay galmudug baa loo yaqaanaa hadda xilligan aan joogno isla habar gidir baa intay bilal qaysatay dadka haddana ka iibisay hadda waxaa loo bixiyay galmudug baa loo bixiyay ninkan hadda ka hadlaya ee warshada la gatay leh reerkiisa degan ninkaas hadda hanti dhowrka sheeganaya reerkiisa degan oo ku nool
meesha liyaado warshadii wasaaradii macdanta iyo biyaha waxay ku oolijiday zone number 4 bay ku taala zone number 4 bay ku taala hadda galmudug baa loo bixiyay waxana 190 degan hawiye ayaa degan oo waliba habar gidir baa degan dadkii laga soo qixiyay cadaado iyo dhusamareeb laga keenay ee liidaarood baan xamar ka ciirsanay soo gala kuwaas hadda degan magaraysa marka kuwii noocaas ahaa ee dadka boobay ee dadka hantidoodii boobay baa maanta tuugu waxa liidi intuusan tuug la oran buu dadka tuug yiraahdaa kuwaas maanta oo malafyadooda ay saa u buuxaan warqadda labada dhinac waa buuxdaa waxaan ka buuxa oo aan ku soo qoray wallahi inaan baydii sheegin waxaan ku soo qoray warshadaha iyo dhulka la boobay baa ku qoran labada dhinac way buuxdaa waa ka dhargeysaan barnaamijka noo sheergareeya sii gudbiya barnaamijka noo sheergareeya sii gudbiya oo gaarsiiya asxaabtiina kale si dadku barnaamijka u gaaro ma garanaysaa kuwii marka noocaas ahaa ee dadka hantidooda intay boobeen dhistay birilaqaystay soo qaxay laga keenay guraceel dhuusamareeb matabaan baladweyne jowhar laga soo ururiyey oo layidhi xamar daarood baan ka ceyrsanay soo gala kuwiibaa maanta waxay ay boobaan waayey siday dadka iyo dalka u boobayeen